رحمن الرحيم داوودي الكسور دو هذا تي في قضاين إلا ورر هوسا وصوب حيو أيا وحي شيغ يعني قديجة محمد ديريو أه وزيرة كتر سندولة دا أنا حلي بان كتر سندولة دا فدرال كصوماليا إحوك كوهيسة تقور أولي هاي جرال محمد أبشر أو محمد أبشر همان أو أها تليه عيدن كبوليس كأغهرية صوماليا لسينا عيدن كبوليس كأي صوماليا ما أنت كتاميان حوغ اي غورغاس او هيستا ايا وها ككري مسؤول او اها شخصي كهاد لي دونا قيبتا دنبه اسودونا رير ابشيرنا رير ابشير فارح عرورتودو اغونانا غورغودي الا اي حدا اينا بخين 4 سنه او دنبيسه ايجار اه ما جرت دولت فدرالكا سوماليا او وح كقبانيسا ارينتا او هيسشده غوريغا وحاينا اموقتا اني اوود خلدبان اي اوود دولتيد او شيغيسو مسؤولك الله الله إذا عدها 6 سنة ميديا أصاب بندقي هذا الك أي شيء إن أود عيدا الله شيء تقولي أنا أي تقوين صو مسؤولك أو كم مسؤول هرير أبشرنا شيء إن قولي حق لاقة هستي أو أي محكمة دونه وحكم تأني بحسه بحل بعنا ده الدولة ده فدرال كسومال أي أنت بدن حقوق هستو يدو قولي أوريز وزارة هاد الدقية هانا يلا قولي كلو الدقية حل بعنا هذا المدوبي oo qaha gudoomiyaha baarlamaanka oo ay xuq ku heystaan ugriyaha soo ilaahayeen reer Puntland oo muddadii dawladdi maxamed siyaad barre ay xuq ugu qaaday haysashada dawladda federaalka Soomaaliya masuuliyiinteeda xuq ku heystaan guriyaha ayaa ah mid soo badanayso iyadoo xilibaan xidig aadan madoobe iyo rais wasaare Roble ay heystaan guriyo iyadoo hadda ay soo caan baxday إن قديجة أهم قديجة ديري أي هي ستجوري أي مدة جار نور سنة أي بحسة أفرتي سنة قدام بي سنة أي بودة أي شتري أود عدي إيه لها إيقا قادو قلوغا أي سيدة أي شيغان كنترادة كو قران أي كودة قناد سيدة بغولو دولار أي بشي أي كودة قناد رنتان أيا وحي كين إيسا إن أي نوح بكا قابان مسوليين تدولة دا محكمة دا عمر كي بحسنا أي سجرين عد أود كفلي سوء فلي كرتا أرنتا هدبا محالة قدبون شعب كاقريوه دا حوغا لغو هستوان هيسن دولة دا وحقو قبطو محيسة كتما محيسة كتما حيانا تهي دولة دا مدحوين فرماجو ويسو شاكتو دولة دا سوعيرين تشارعيغا إيلا داقالا تقمسوغ ماسوغا هدبا قد يجديري وافيانكا مدحوين محمد عبد الله فرماجو وقفك كلية ودقالو هدرا حوكو هستو هنتي وليها تليا عانا او ان مداها اسو شقية قران كالصوماليا وحا اسوي دين بودان قريها حوكا لوغا هستر بنتلانو كلية وحا السبابي حلقان او مدح محمد مدح وين محمد عبد الله فرماجو ودقال كالا دحي شعب كالرير بنتلان جديري واهوين ان مداها كسو جرت سياسة دا وحا سعجيب إنه يسوب الدشو موريان هيسطو حقوري حقوري حقو هيسطو حل أي وزيرد يحلبان دولد فدرالك صوماليا أي تهي أولدوني إن أي شرعيقة أيادو دورتو هالك شعبكو شرعيقة أو دورينين دولد ملحوين محمد عبد الله الفرماجة أيا واحد مودا إن هانتدع يتوغني ما يوسو جيستي يادو سيدا موقتانا قريو أفقو يكويا لأي لهاد يادونا محمد قريو يمعنا حرمكو يا لا أفجو يكو يا لا إله الدولد دي محمد سياد برة قايب تعيدن كأسلوبته أو ود لو سيء ويل أو درا محمد سياد برة هلك محكمة لا قصة صار لها دم بيجو أبيس يا سجبا أي كجلان قرن كصومالي هاد الله دعيو شعب كرير أفجو هسه شذا قد يجديري يا وحين نقول إيسا فذا حد أقوين ذا كلو كلنتو حل جان يدو أنت بدن skadigto qof wanaagsan tv ga daan la baldaawada cidi oo ka halka Khadija Maxamed Diiriye waa gabadh aan ka kireeyay guriga General Maxamed Abshir Muuse muddo 4 sano laga joogo ka hor ayaan ka kireeyay Khadija Maxamed Diiriye gurigaasi ayada oo aan anigu iyadoo aniga aan guriga ana wakiilka waxaan ahaa Reem Maxamed Abshir ee guriyahaasi Maxamed Abshir wakiilka wakiilnimadaasi marka oo waqti hore aniga waqtiyadii dagaaladii ilaa hadaba aan gacanta ku hayay hantida Maxamed Abshir Muuse oo wakaaladu haystay taas Khadija Maxamed Diiriye ayaa waqti hadda 4 sano laga joogo waxan ka kireeyay guriyaha guri kamida oo ka soo horjeeda Kaambada taliska ciidanka booliska ku dhagan Khadijo labas Khadijo waxan ku heshiinay kiradii guriga waxana marka ila joogay mulkiilayaashii guriga waxa ila joogay wiil u dhalay General Maxamed Abshir Muuse oo la yiraahdo Ismaan Maxamed Abshir iyo hooyadii Faadumo
فادو محمد عادن حسي شيء وحوي خديجة وحنكو هشيني كردا إن هالسنة هور مارسو خديجة هالسنة هور مارسي وحي هور مارسي لابد كونيو وحي هور مارسي كردا عسى مركا وقت عسى وحنك كريه لابد كون محمد وح تاريخ دو مركا أهيد شان لاتنك بيشي أفراد لابد كوني صدحية تونكا إلا لابد كوني أفريا تونكا سنة كاسي العقد هاوي قد انتي وحينا بحيسي العقدا سديد بقولو دولار بشيبا العقد هاسو أود لغان تا ساقال كون يليح بقول أنا غا مركا مسؤولية دا هاي أو مركا كقبتي العقد لكي سوحا إلا جوغي داد كيان تدا اسكالها أن وكيلك وها أو كميدي هاي عثمان محمد أبشير موسى إيو فادومو محمد آدن أو هو يدي لابد أسانا أصحيحي هدي أن مقرنيسا أرين تاسينا وحوي صحيحا سينا وادو جيدا يوكاس وصحيحي خديجة محمد ديرية وسيركا وسيركا وحايا هيد مركا هوينكا وسيركا هوينكا إيو محا حقوق الإنسان كي هيد مركا وحوي خديجة لابد سانو مركا بحيصي أيا واحد لعضي إني قاب أو أساسينيشينو قوري يقا قبصتي أي ديدي إني كرادي بحيصو خديجة وحن كوري محاد عاي سانت كيسا دحاد مركو بلابمي ay laba sano ku jirtay in labadii sanaba lacagti ka qaaday sanadkii saddexaad waxa jira lacagta ma bixinayo aniga markaa wakiil baan hayaa hantida kuma lahayn mulkiyadana ma lahayn laakiin saciidi iska lahaydan wakiilka waana waxa kala joogan garowe iyo dalalka dibadda meela badan bay ku firsanayeen ka bacdi waxa khadiija tiri aniga ma bixinayo waxa markaa masuuliga laha wiilu dhalay madaxweyni hore ee maxayde aadan abdullahi ismaan abdulqadir aadan abdullahi ismaan ayaa igala warqabay oo lacagta iyo ku wareejinayay oo igala warqabay kirada markaan qaado iyo hawsha ay maxay heeday aan sii mari jiray isagaan u yeeray waxaan gabadhii khadiija maxamed diiray way diiday khadiija waan ugu yeeray abdulqadir aadan cadde waa wiilkii madaxweynihii hore aadan abdullahi ismaan u dhalaan ugu yeeray xuri khadiijo maxaa kugu dhacay lacagtan bixi ma bixinayti khadiija way diiday kirada inay bixiso khadiija markay kiradii diiday oo ku yiri maad bixisid oo carruurta siisid maadaama ay iyagu ka kireeyeen guriga warqadiina ay tan tahay hooyadii iyo Ismaan Maxamed Abshirba ay lacagtaasi ay kiradaasi ku saxeexeen sidaas inuu heshiiskaasina ansax ku yahay Khadiija way diiday Khadiija waxay diido waxaan u arkay Khadiija inay igu qabsatay maamulkii guriga Khadiija aan waan ku soo laabtay waxaan ku dhahay Khadiija ma anigii guriga ku dajiyay ayaad igu waji goynaysaa ummadii guriga aan kaaga kireeyay khadiija wax jiraadna kuma qaano ciidan bay adeegsatay khadiija ka bacdi ani iyo wiilkii Ismaan Maxamed Abshir ee hantida iska lahaa gurigii awood aan ku soo galay waan weyn markaas waxaan u adeegsanay taariikhdu markay ahayd xukunka keen xukunka maxkamadda idib taariikhdu markay ahayd 2000 shanilaatanka bishii 12 2016 ayaa waxaan sameeyney inaanu dacwoonay aan u tagnay intaanan maxkamadda tagin keen lawyer baan qabsanay waa markuu Xasan Sheekh Maxamuud oran jiray cid kasta oo dambi gashay cid kasta oo la soo xiray madaxweyne Xasan Sheekh baa wuxuu yiri qof daba ordaya lama arki karo waa inuu qofku lawyer qabsadaa meesha dawladnimada la gaaray iyo system okay waxba kama qabno anaga dawladnimada waan ku qanacsanahay gurigana laga haystana waxaan rabnaa inaanu cid aflagaadeyno ma rabno inaanu wasiir aflagaadeyno ma rabno inaan cid kale aflagaadeyno ma rabno waxaan rabnaa inaan dacwoono waxaan sameeyney warqadaasi waxa weeye lawyerkeen qabsanay qareen baan qabsanay oo lacag fooqal aqal iyo ku bixinay si uu Khadiija Maxamed diiriye waxa ay ku kacday qabsashada guriga General Maxamed Abshir Muuse inay ka soo warbixiso lawyerkii wuxuu sameeyay dacwad gal dacwadeed buu ka furay maxkamadda gobolka Banaadir ka bacdi waxa loo yeeray Khadiija Maxamed diiriye boostola loo diray Khadiija way soo diiday haddana boostola loo diray Khadiija way soo diiday gal dacwadeedkii markii la furay haddana boostola loo diray Khadiija way soo diiday halka laba bilood markii lagu laalaabanayay maxay ahayd gal dacwadeedkii halka ay soo fariisan weyday marna ay soo fariisan weyday halka waxa ka dhacay in garsoorihii uu iskugu yeeray boostolihii warqada qaadaya loo soo diiday anaa kaxaynayay oo guriga horgeynayay ciidan bay noo adeegsatay awood bay noo adeegsatay aniyo wiilka u dhalay General Maxamed Abshir Muuse Ismaan Maxamed Abshir Muuse oo markaasi awooda socona ciidan bay noo adeegsatay waan geli weynay boostolihii maxkamadda ee sharciga ahaana wuu geli waayay isagoo rasiidkii wata maxkamaddii oo u yeedhayna way diiday maxkamaddii saddex bilood markay daba socotay Khadiija Maxamed diiriye ay hadalka ay ku hadlaysaa warqadda ay ciidankana way nagu ballamisay ka qabaninabayta anigu waxaan ahay wasiir anigu waxaan ahay xildhibaan
anagu qodobka maxay anagu dastuurka anagu aqoon yahayna baan dastuurka waan akhrisanay sharciiga sharciigu wuxuu sheegayaa qof kasto xil dawladeed haya hanti shacab hadii u faragashado maxkamadna waa looga yeeri kara maxkamadna waa la soo fariisin kara qodob dastuurka kamida qodobka inuu aha 16aad iyo 7aad iyo qodobka 7aad firqadiisa lixaad inay sheegaysan jecelahay marka sida awgeed maxkamadii way u yeedhay maxkamadii markay diiday boostoolihiina ay diiday warqadii inay ka qabato maxkamadii falsafad kale ii dirtay waxay igu tiri waa in qofku marka uu diido ama shacab ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama ciduu doonaba ha noqdo waxaa loo adeegsadaa miidiyaha waxay warqad kale soo maxkamadii soo jartay radio muqdishoan geeyey khadiija maxamed diiriyo wasiira oo wasiiradda maxaa dhalinyarta wasiiradda haweenka ahna xuquuqa insaanka warqadii markii loo soo gooyey ay diiday waxaa lagu qoray radio muqdisho in laga baafiyo shan iyo toban beri baa radio muqdisho laga baafinayay khadiija maxamed diiriye oo joogta oon muqdisho ka maqnayn oo hantida jeneraal maxamed abshir muuse aniga oo mas-uulka ah xoogigaga dhaxo oon ka jireeyey assassination ku qabsatay kabacdi waxay keentay xildhibaan kale oo la yidhaa mahad cabdalla cawd oo uu mas-uulka ahaa markaa bashiir goobe waa sareeye guuta bashiir goobe oo isaguna xukuma oo isna taliyaha ciidanka booliska asluubta ah isagana waxaan dejiyey guriga ku xiga isaga halkii uu gooni ka noqon lahaa markaanu khadiijo isqabsanay khadiiju ku noqday khadiijada khadiija isaga mas-uulka ahayd oo warqadu waxay sheegaysaa mahad waxay sheegaysaa warqada ku qoran mahad waxay sheegaysaa in khadiija maxamed diiriye mas-uulka tahay waana taas waana saxiixi maxaa eeday xildhibaan mahad weeye cabdalla cawd oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka isaguna khadiijo ayuu ku falsafad noqday isagiyo khadiija waxay ku tashadeen guriga jeneraal maxamed abshir muuse oo hadda dhintay allah u naxariistee inay agoonta hantida ka dhacaan muddo 4 sanana xuquuqdii lagu lahaana ay duudsiiyaan maantana ayna ogolayn cid kasta oo timaada maxkamadii waxay diideen maxkamadda xukunkii maxkamadda way diideen cid kasta oo waxaa loo diray oo aniga wiilku adeegsanay markaan u taagweyneen cid kasta ay u taagweyday iyada oo wasiira oo wasiirnimada adeegsanaysa oo hantida wasiirnimada ku dhacday oo hantida wasiirnimada ku sheeganaysa xooga oo gurigii noo diiday inaan soo galo oo noo diiday albaabka hantidii yarkii lahaayo ila socda ay noo diiday oo ciidan noo dhigtay waxaanu adeegsanay inaanu waqtigu cabdiweli ka ahaa maxay maamul goboleedka Puntland iyada oo shir u aaday baanu ka daba tagnoona diyaarad raacnay cabdiweli baanu u tagnay waxaanu agoonta uga saar khadiija waa loo yeeray khadiija wuxuu yihi cabdiweli agoontan ama jeneraal maxamed abshir gurigiisa ciddana kaa kareysay ku wareeji waxba kama qabay tiri xamra laygu yimaado aniga ayuu isoo anoo wakiilkii wii soo diray guriga waa iga furweyday warqadii messagii waa iga qaban weyday cismaan maxamed abshir baa yimid waa noo diiday guriga inaan galo waxaan u dacwoonay markaasi cid kasta oo mas-uula madaxweynaha fariin baan gaarsiin ra-iisul wasaarihii xasan cali kayre oo waqtigaa joogay fariin baan gaarsiin maanta waxaan u dacwoonaynaa ra-iisul wasaare Rooble oo golihiisa wasiirada kusoo diray khadiija maxamed diiriye iyo mahad cabdalla cawd oon wasiir u ahayn laakiinse mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka inuu hantida agoonta maxamed abshir muuse in looga saaro guryahaasi oo maxkamaddu ay xukun ku riday oo sifo sharciya ay maxay hayday aan usoo maray annagoon taytalkooda wax u dhimayn in dowladdu noo gurmato in madaxweynuhu noo gurmado in ra-iisul wasaare khayr xoogga saaro khadiija maxamed diiriye iyo mahaday mas-uulka tahay in laga saaro caruurta agoonta lagu wareejiyo haddana waxaan ra-iisul wasaare waxaan ka codsanayaa waa shaqadii ugu horeeyey ee hadda golahaaga wasiiradu weli shaqo may qaban fadlan waxaan kaa codsanayaa Rooblow dhibaatana la soo marsiiyo golaha wasiirada waxaad ku soo tartay khadiija maxamed diiriye xoog ku haysata hantidii jeneraal maxamed abshir muuse waa in aad ka rartaa oo adaan kuu soo dacwoonaynaa cid kaloonu dacwoona maanta khayro waxaan ka rabnaa Rooblow inaad naga qabato waa naloo xoog sheegtay maantana waxna loogu xoog sheeganayaa magacaabista aad soo magacowday maantana waxna loogu xoog sheeganayaa magacaabista dambeed aad u soo samaysay hantidaasi jeneraal maxamed abshir muuse adaan kaaga fadhinaa inaad nooga saarto mahad cabdi cawd xildhibaan mahad iyo khadiija oo u diyaar garoobay inay bilil qaystaan boobna ku haystaan hantida maxamed abshir muuse dan waxaan ku wareejinayaa wiilkii u dhalay jeneraal maxamed abshir muuse anigoo ah cismaan maxamed abshir ahna wiilkii u dhalay allahu naxariisto jeneraal maxamed abshir muuse waxaan halkan ka caddaynayaa in aan kala kulannay
dad madax sare ah oo dowladda federaalka ka tirsan oo kala ah wasiir Khadiije Maxamed Diiriye iyo xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad xoog sheegasho iyo Bob Hanti hantidaas oo ay leeyihiin dad agoona oo Allahu naxariisto uu ka tagay General Maxamed Abshir Muuse. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan dowladda sharafta leh aan ka codsado oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble in uu hantidaas ay agoontu leedahay uu ka saaro dadka xoogga ku degan oo sheeganaya oo u diiday dadkii lahaa inay hantidoodii xataa albaabka soo istaagaan. Marka ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa in aad mataqaana dadkaas guryaha degan aad ka saarto hantidiina ciddii lahaydna aad ku wareejiso. Waa mahadsan tahay. Waxaa ii timid dacwo ka socota Mahad Cabdalla Cawad oo la leeyahay qabiil ahaan baad isu xigtaaniin, oo la leeyahay hela u tihiin, oo la leeyahay ininkaa dadkiiniya ayay waxay ii keeneen waraaqaha meeshaan yaal. Cusmaan Maxamed Abshir oo ahaa aabihiis jeneraalkii ciidamada Soomaaliya booliska ah, marka waa malaynaynay in ergadiisu naqabato, waana ka erga qaadaynaa. Arrintaasina arrin aan ku kici jiray ama hore ugu kacnay ama aan dib ugu kici jiray maaha. Waa aqhurusamanka ayaa keenay dhibaatadaasaa keentay. Aqhurusamanka iska leh, guryahaas agoon baa iska leh, waa la ogsoon yahay, wax qarsoon ma aha. Dokumentigoodii iyo sharciyadoodii baanu gacanta ku haynaa. Khadiijana waxay samaysay inay tiraahdo wakiil baan ka ahay Mahad. Waa adduun aqhurusamana. Bal nin naaga guddoomiyen ka noqonayso waa magacaaba. Middaa waxaanu leenaa dadka guryihiisa waa inuu uga baxaa. Ra-iisul wasaaraha, madaxda dhammaantood waxaanu leenahay ciyaalka agoonta oo jeneraalku dhalay Maxamed Abshir dhalay in guryahaas looga saaro, xaqoodiina la siiyo. Ma aha kursigii uu Tawfiiq soo qaaday. Waxaa la yidhi, waxaa jira baa la yidhi, la tag. Kadig waa ku ceeb. Waa maqlaysiin oo telefishinada waa maqlaysiin. Isagii dani waxay ku wada hadlayeen madaxweynihii Puntland Tawfiiq xildhibaankii lagu arkay inuu tuurta usoo saaray madaxweynihii Puntland, isaguna yiri waddadan la aadayaa, waxaan la aadayaa, qoorqoor baan la aadayaa dhuusamareed. Waa caqliga noocaasa marka caqliga agoonta gurigeeda siiyey annaga qabiilada ah inama qabato ma nagamana suurtowdo. Raalligelin baanu ka bixinaynaa dadka gurigoodana waxaanu leenahay looga saaro. Khadiije Maxamed Diiriye waa gabadh aan ka kireeyay guriga General Maxamed Abshir Muuse muddo 4 sano laga joogo ka hor ayaan ka kireeyay Khadiije Maxamed Diiriye gurigaasi, iyadoo aan anigu iyadoo aniga aan guriga ana wakiilka waxaan ahaa Reer Maxamed Abshir ee guryahaasi Maxamed Abshir wakiilka ah. Wakiilnimadaasi marka oo waqti hore aniga waqtiyadii dagaaladii ilaa haddaba aan gacanta ku hayay hantida Maxamed Abshir Muuse oon wakaaladu haystay. Taas Khadiije Maxamed Diiriye ayaa waqti hadda 4 sano laga joogo waxaan ka kireeyay guryaha guri kamida oo kasoo horjeeda Kaambada, taliska ciidanka booliska ku dhegan. Khadiije waxaan ku heshiinay kiradii guriga, waxaana markaa ila joogay mulkiilayaashii guriga, waxa ila joogay wiilu dhalay General Maxamed Abshir Muuse oo la yiraahdo Cismaan Maxamed Abshir iyo hooyadii Faadumo Maxamed Aadan. Hase yeeshee waxa weeye Khadiije waxaan ku heshiinay kirada inay 1 sano hormariso. Khadiije 1 sano hormarisay, waxay hormarisay 2000 iyo waxay hormarisay kiradaasi. Markaa waqtigaasi waxaan ka kireeyay 2000 maxayadeed waxo taariikhdu markay ahayd 25 bishii 4 2013 ilaa 2014 sanadkaasi. Lacagta way qadintay, waxayna bixisay lacag dhan $800 bishiiba, lacagtaas oo u dhiganta 9600. Aniga markaa mas'uuliyadda hayay oo markaa ka qabtay lacagta, laakiinse waxaa ila joogay dadkii hantida iska lahaa ee wakiilka u ahaa oo uu ka mid yahay Cismaan Maxamed Abshir Muuse iyo Faadumo Maxamed Aadan oo hooyadii labadaasaana u saxeexay. Haddii aan ma garanaysaa arrintaasina waxa weeye saxeexaasina waad u jeedaayo wakaas
وصحيح خديجة محمد ديرية وسيرك وسيرك وحياه مركها هوانك وسيرك هوانك يوم حقوق الإنسان كهيد مركها وحوي خديجة لبس أنا مركي بحصي أي واحد عضي إن قاب أو assassination قري قبصتي أي ديدي إن كردي بحصو خديجة وحن كوري محاد عيسى نتكيس الدحاد مركو بلعب مي أي لبس أنا كشرت أنا لبدي سنة بالعكتي كقاعدة سنة نتكيس الدحاد وحتي العكتي ما بحنا يوم أنا جا مركها وكيل بان هاي هنتي دكمان الحين ملكية دنا مال الحين لكن سعدي إسكال هيدا وكيل كوا هانا وحي كله شو جن جرو وياه دلال كدي بده ماله بدهم بالكفر الصناعين كبعد وحي خديجة تري أنا جا ما بحنا يوم حس وح مركها مسؤول قالها ويلو دلالي مدحويني هري محايد آدم عبد الله عثمان عبد القادر آدم عبد الله عثمان أيام قال ورقة بي أن العقد يكون رجيني أو قال ورقة بي كرادة مركان قاعدة يهوشة أي محايد أن سيمري تري سجانو يروح على قبل خديجة محمد ديري ويديد خديجة وانو جو ياري عبد القادر آدم عدة وويل كيم دحويني هراء آدم عبد الله عثمان ولا نو جو يروح لخديجة محاكو دعين العتم بحي ما بحنا يتن خديجة ويديد كردي أنا بحصو خديجة مرك كردي ديدي وكويري ما بحسد وتعرض تسيسد ما دام أي يجو كاكريين جوريجا ورقدينا أي تنتهي هو يدي يا عثمان محمد أبشر بقى أي العقد هاسي أي كردا سكو صحيحين السداس إنه هشيس كاسين أنصح كوياي خديجة ويديدي خديجة واحد ديدو وحنو أرك خديجة إن يجو قبصتي ما ملكي جوريجا خديجة أنا وانكو صلاة بتوح كور خديجة ما أنا جي جوريجا كدتشي أي هذا جو وتشي جوينسا أمضي جوريجا أنك هذا كريي خديجة واحد رادنا كم قانو عيدا بيا ديكست خديجة كبعد أنا يويل كي عثمان محمد أبشر هنتدى إسقالها جوريجي أود أنكو سجل وانوين مركز واحد وأديك سنة تاريخ ذو مركي أحيد تاريخ ذو مركي أحيد حكم ككان حكم كمحكمة ديدي تاريخ ذو مركي أحيد لبذا كون شان يلا تنك بشي كويتونا لبذا كون يلحي الطبانك أي واحد سمايني إن الدعواني أن أتقني إنتان محكمة التقين كان لوير بانق بسمي ومركو حسن شيخ محمود رنجري عد كصدوق دم بجشية عد كصدوق الله صاحب مدحوين حسن شيخ بوح يجري قف دو أردي الله ما أرك كرو وإنه قف كل لوير قب صدع ماشي الدولة نما اللي قال هي سيستم أوكي حبك كمان قبنا أنا الدولة نما ده ونكون أحسن هاي قرجنا لقى هيستنا وحن ربنا إن نعيد في لقادينا ما ربنا إن نسيرها في لقادينا ما ربنا إن نعيد كلا في لقادينا ما ربنا وحرمنا إن الدعوان وحسميني ورقة تاسي وحوي اللوير كان